Panorama Beauty Salon oo ku caan baxday qurxinta wajiga iyo agabka aroosyada ayaa si weyn uga dhex muuqatay arwa ganacsiyeedkii 8-daad ee ka socda Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Panorama Beauty Salon ayaa ku soo kordhisay agab cusub ay ugu talagashay macaamiisheeda, sidoo kalena waxay u sameysay qiimo dhimis ballaaran. Qadan Ibrahim Axmed oo ah maamulaha guud ee Panorama Beauty Salon ayaa ka warbixisay adeegyada ay u hayaan macaamiisheeda, sidoo kalena ugu bishaarisay in inta ay carwadu socoto ay ka heli karaan adeegyada ay u qabtaan macaamiishooda sida xinno marista iyo qurxinta wajiga. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa: halkani waxa weeyaan Panorama Beauty Salon, carwadan Barker Manicure. Carwadan waxaan kaga qayb qaadanay marka u horeysa, maxay shaqadan dadka u hayno? Waa shaqo culus ah, dadku ma shaqo fudud bay haystaan. Shaqadaas oo kamid ah iminka masalan oo kale saaniiliska cidiyaha oo kale loo hagaajiyo, oo aan doonayno in dadku kaga qayb qaataan habluhu oo chance helaan, oo maartay marka ay demherada la joogo lacagta yihiin iminka ay kala jaban tahay xinaha, oo ay waxyaalaha ugu soomaalilaana dugtii dumarada soo isticmaalaan, oo marka xaflad la leeyahay iyo marka meel la tegayo iyo markastaba la samarsado. Xinihiiba maanta la marinayaa, inta awar $5 baa lagu mariyaa maanta, wuu jaban yahay $2 $3 waa kuwan carwadu dumarka ka faa'iideysanayaan. Maasha Allah, macmiilkaygiiba noo yimid iyo macmiilo kale oo cusub, waaltana waa la marinayaa. Panorama waa la wada garanayaa, waa meherada maxay ahayd ee maanta Hargeysa ugu weyn bay noqotay. Marka iminka xagga meheradaha la eegana, meheradu waxay noqotay sanad walba sanad ka dambeeya sii horumaraysa, oo markii maxay imika 13 sano ay furan tahay, waxaan soo kordhinay qayb labaad oo 2 Panorama 2 oo Beera Mall ka furan, iyadoo maanta maxay ahayd labadii qayboodba aanu bandhigin ku jirno ayaa wax la sameynayaa. Makeupkiina waa la sameynayaa, waa tan la wado makeupkii, waa diga arkaya Panorama meelaha ugu makeupka quruxda badan, taababka quruxda badan, qof kastaa ku sawirto gobollada hadday tahay, dibadda hadday tahay, dalka hadday tahay. Wax kaloo ayaan u soo kordhinay macmiilkayaga oon jecelnahay, mar walba wax soo kordhino macmiilkayaga Panorama. Waxaan u soo kordhinay alaabooyinkan oo ab alaabooyinka la yidhaahdo maxay ahayday organic oil, iyada oo wadankeena inta ugu badan saynu ognahayba ay ku badan yihiin waxyaalaha koobiga ama dhiidkooda aanu fiicnayn, ayaana macmiilkayga u dalabnay qof kastoo timaha ka cabanaya inaanu wax orijinaala oon kasoo noqod lahayn aanu u sameyno oon u keeno. Marka waxaanu keenay waxa kamid organic oilkan, saliidahan baa jira, oo saliida maxay timaha gunta laga marinayaa, kuwii baarka lagaga buufinayay, oo kuwana oo aan maartay aan timis qabsanaynin. Waxa kamid ah nafaqooyinka, oo kuwana iyaguna nafaqooyinkan oo haddaad baadkaaga dhiganayso maasha Allah timaha kuu bixinaya. Shambogi after shambogi baa kamid isaguna, organic oil ha lagu soo yaaco waa loog yahay, waa taqaan adduunka dhan waa laga yaqaanaa. Waxa weeyaan shirkad aad iyo aad u erog jinaala, qof kastaaba wuu yaqaanaa. Taasi Panorama soo kordhisay oo dadku timaha loogu nafaqaynayaa, bulkaatigii oo discount loo sameeyey, dharkii oo la doonayay in maxay aroosad kasoo la kulanto oo carwada darteed discount fiican ku qaadanaysa oo ka nasiib badnaansa dadkii meherada ugu imanayay, oo wayda wax jaban ku qaadanaysa waayo waa 50% waa dadkii carwada chance-ka laga faa'iideysa leeyahay. Dhammaan dadka reer Soomaaliland waa dadkii loo xidhanayo duruucda oo aad iyo aad u qurux badan, maxay ahayd sadad aad u qurux badan oo kale aanu haynaa, oo iyaguna maasha Allah ayaa, oo maanta iyaguna jaban, aad u jaban, oo maxay ahayd maanta ilaa fargaladii waxay dhanaysa wataan maasha Allah tabaarik. $15 baa la siiyaa maanta, waxa laga siinayo kaliya $10 waa carwada awgeed. Waxa la doonayaa dadka reer Soomaaliland inay ka qayb qaataan carwada oo ay ka faa'iideystaan waxyaalahan jaban ee maxay idin mar qura uun ay noo sameysay maxay haydayeen wasaaraddeena ganacsigu maasha Allah tabaarik. Aad iyo aad baanu maxay idin soo dhaweynaynaa dadka cadaradiiba iyo deodoranadiiba jira, shoppingkii dumarkao dhan baa jira, saacadihii baa jira, fargaladii baa jira, sadadkii waxaa jira, maxay haydeen sadadkii aroosaduhu ay xidhanayeen iyaguna dahab ee sahblamoodka ahaa oo iyaguna aad iyo aad u fara badan. Suhayb Shafeec Maxamed, Star TV, Hargeysa.